نبات قال يا صاحب يلا كنا سودا وهذا ورقة عالم كي يسوم على ده هذا جوا وين ورك يجاد كده وندون تانا وحاكم بدأ حقت دجال علوس أو الشباب كده حمر يديك أنا هو سجد دم هذا قال عد الجبل كجل الشباب وقرش عصب دقي إيه وليبة أيضا كدولة فدرال كي يسوم أو قادة الله بدك دقي كجهور تجيان إن مركل الشباب بيور علوس كوس وقادن دم هذا سي

iyo weliba kawaariidta oo iska dishay askar badan kadib horjoogo katirsan kooxda oo ka gaduuday islamarkaana isku dayay inuu ka baxsado al-shabaab maleeshiyaad kale oo ka tirsan ururka al-shabaab ay isku dayeen inay hor istaagaan halkaasina uu ka qarxay dagaal culus oo al-shabaabka ay askar badan isaga laayeen haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas iyo halka uu ka dhacay iyo fashilka weyn ay wajahayaan ururka al-shabaab ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa intaasi daawudeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad kusoo dhowaataan iyagii oo fifsan aynu ku bilowne warar dheeraad iya waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka galcad iyo eelbacad uo ka kala tirsan gobollada galgaduud iyo shabeellaha dhexe kadib markii ciidanka xoogga dalka ay weerar ku qaadeen shabaab halkaasi isku urursanayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay inay ka war heleen kooxa ka tirsan al-shabaab oo isku urursanaya deegaan lagu magacaabo gallibaax waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada culus kooxda la weeraray ayaa la sheegay inay qorshinayeen inay weerar cagmarin ahi ku qaadaan ciidanka dowladda ee dhowaan la wareegay galcad balse waa la fashiday qorshahaasi sidaay saraakiisha inoo sheegeen inkastoo saraakiishan aysan shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi haddana kooxda al-shabaab war ka soo saartay waxay sheegtay in dagaalkaasi siddeed askari ugu dileen ciidamada dowladda balse weli lama cadeyn khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi oo soo gaaray afurki ciidanka xooga dalka ayaa markaasi ku guuleystay inay kooxda al-shabaab ka saaraan dhulkii hoodka ah oo isku urursanayeen waxaanay u kala firxadeen dhowr jaho sida ay saraakiishai noo sheegeen ciidamada dowladda ayaa xalay ku sugan fariisimihi al-shabaab ee ka sameyseen deegaanka gallibaax oo hoostaga دقمدا قلعة عد جبل كجل جدود وحان الله استجي قرشه أي كوحد كدون يسني وير جل عد كوس وقاضنا قال ككنا عي جل عد يكوس هذا يحل ما تهي إذا ماذا حو جدل كجودها وجلن دي جان استراتيجية كواس والشباب بيهور وكوس قناعين إسلام انا كوا عند الحيس كي هوس قد دقمدا عل دير جبل كجل جدود كوحد على الشباب يكوجل دراساتين الدفاعات دفاعات جان أي سنة ذهب بدن ما ama gobolada dhexe waxaana ay deegaankasta ka baxaan markii ay ka war helaan inay kusoo wajahan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ciidanka ay dowladda soomaaliya ka dirtay muqdisho ayaa ku tallaabay shabeellaha dhexe iyagoo aan wax iska caabina kala kulmin al-shabaab ayay gudaha u galeen galgaduud waxaanay hadda waqooyiga galbeed u dhaafeen degmada xeebeedka gal ceeldheer maalm maalmaha soo socda waxaa la qorsheynayaa in ciidankan ay xoreeyaan degmooyinka ceelbuur ceel garhareeri iyo deegaano kale oo muhiima sida ceel garas iyo ceel la helay oo sanado badan ay shabaab ku xukumayeen ururka al-shabaab ayaa hadda godkooda biyo ugu soo galay waxaana lagu soo waramaya in dhexdooda ay ka tafatay islamarkaana ay markaasi iska dileen ilaa iyo xubno dhowr ah oo ka tirsan ururka al-shabaab جيس كلنا تليها أيضا كدول كيحوج دل كجنرال محمد هليل بيحي أيها كهذا لي بعد إذا قال <سؤال> قال وهذا كسر هذا بريج جبل كجل جدود وجه كان واق الياود بدن أيضا كما إذا قال ما يعذو مهر إشتاق كرايو هذا الكيس كوب لاب جنرال بيحي تليها يا شجعين أفرم الموضوع الصورة في كسر شرين هالقل علوس اللجوح رجيل دول أدو بحد وين Da da no u dhaco xuduudda gobolada hiiraan galgaduud iyo shabeellaha dhexe sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in shabaab maantaay ku laayeen dagaal ka dhacay duleedka galcad waxaana inoo ahayd maalin guul dharbaaxo weyn ayaa ku dhacday qawaarita al-shabaab taliyaha ayaa ciidankan dagaalamaya iyagoo soomaal waxa uu markaasi ugu laab qaboojiyay in guushu dhowdahay oo degdog loo soo afjaraya kooxda isagoo sheegay in xog badan uu ka hayo tawardarada haysa kooxda ko ko al-shabaab maanta ciidankeena waxa uu joogaa dhul aada u muhiim ah tusaale waxaan idinkugu filan budbud oo maanta aan qabanay waxayna isku socodka khawaarita u ahayd muhiim ayuu yidhi jenaraal biixi ayaa sheegay budbud lagu sameey jiray qaraxyada oo madaxda ugu sareyse al-shabaab ay deganaayeen waxaana shacabka soomaaliyeed u sheegayaa ciidanku wuxuu ku socdaa si xowli ah waxaana ku ciidi doonaa magaalooyin waaweyn oo hadda ka maqan gacanta dowladda ayuu yihi taliyaha taliyaha ayaa u mahadceliyey shacabka oo uu sheegay inay ku garab siiyeen dagaalka ay kula jiraan al-shabaab maalin kasta waxaa xogtanna siiya shacabka ilaa iyo ceelbuur kuwa naga soo wacaya waxaan leenahay deg deg ayaan idiin soo gaarana iyuu yiri jenaraal biixi xogta ugu muhiimsanee shacabka ay ka heleen ayuu ku sheegay miinooyinka ay wadooyinka geliyeen oo sida uu sheegay marar badan uga badbaadeen gacan siinta ay ka helayeen kooxda al-shabaab waxaa idiin sheegayaa in maanta shabaab lagu laayay janaal e dhacdo taariikhi ayaa maanta dhacday waxay jidka u galeen ciidanka admis waxaana u gurmaday guutada afar iy tobanka oktoobar waxaana halkaasi lagu gumaaday cadowgii waan u hambalyeynayaa ciidanka maanta howshaasi qabtay ayuu yiri jenaraal biixi oo isaga markaasi la hadlayay boqolaal askari oo katirsan ciidamada xooga dalka soomaaliya geesa kale haddii aynu egnana xubno ka tirsan ururka al-shabaab ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dagaal uu ku dhex maray qaybo katirsan gobolada jubbooyinka halkaasay isaga laayeen saraakiil iyo askar ka tirsan kooxdooda ugu yaraan toban dhawarqabo oo ka tirsan al-shabaab ayaa ku geeriyooday labaatameeye kalena dhaawacyo xoogan ayaa kasoo gaaray dagaal da culus oo khawaarija al-shabaab ku dhexmaray meel ku dhow degmada jilib ee gobolka jubbada dhexe dagaalka uu si gaara uga dhacay halka lagu magacaabo yaakshabeelle oo udhaxaysa kamjaron iyo beexani ayaa geesay khasaare baaxadle oo labada dhinac soo kala gaaray sidaaan xoghoose an ku helnay dagaalka ayaa yimid markii horjoogo lagu magacaabay ismaaciil boorow kana soo jeeda degmada xudur ee gobolka bakool uu kasoo goostay khawaarita taasoo sababtay in kooxdaacadu ah dhagarqabo mahad karataay ay weerar ku qaadaan kooxdaasi horjoogo ismaaciil boorow ayaa haysa maleeshiyaadku heyb ah kuwo isaga ku-feker ah oo ka gudousan dhaqanada guraacan ee kooxda khawaarita halkaasoo saddexdii cisheee lasoo dhaafay kudagaalamayeen isaga iyo garabka dhagarqabomahadkaratay kooxda al-shabaab khawaarita ayaa waxaa waayadii dambe soo foosaarayay argagax iyo cabsi fara badan markii ay ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaankua ay ku qaadeen guluf xoogan oo laga xoreeya dhul badan oo ay ka ariminayeen taasoo keentay kala shaekiey inay dhexdooda dagaalamaan ururka al-shabaab ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay dhexdooda ka tafatay isla markaana iska dileen ah dagaalyahaano badan kuwaas oo xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay bilaabeen inay isaga baxaan islamarkaana garab kale oo markaasi ku fikir ah mahadkaratay ay diidan yihiin in kooxdaasi ay goosato islamarkaana ay u gasho dowladda federaalk ee soomaaliya si aanay markaasi wajegabax aada u xoogan iyo weliba fashil xoogan aysan soo fu saarin ururka al-shabaab guud ahaan daawadeel warki aad kala socoteen janalkan waa nagainto